gaadiidkan iyo ciidankii saarnaa waa 12 gaari oo noocyada kala gedisan oo hubka wata, gaadiid fara badan oo aan qaran maahane munaasabana leh. Waxaan galabtay munaasabadan gaadiidkan iyo ciidan 500 oo askari ah ku wareejinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo mudnaanta taliyaasha ciidamada iyo dhammaan qaranka qaybihiisa kala gedisan, annagoo ah mas-uuliyiintii iyo wasiiradii degmada Xaraale iyo sanataradii iyo xildhibaanadoodii ku soo dhowaada ra-iisul wasaare iyo wafdigaaga. Insha allahu tacaala ciidankan iyo hubkan inay qaran noqdaan, xuquuqdii degmadaani ay lahaydna la helo, difaaca iyo amniga iyo sakuuradka degmadaana ay leedahay xilkeedana uu la wareego qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha wakiilkiisi ah. annaga intii aan ku meelsimi karnay waa ku meelsinay. Insha allahu tacaala wixii wanaag ahaa oo aan lahaynna waa wareejinay. xifdiga iyo ammaanka iyo mas-uuliyadda iyo kaabayaashii dowladnimadana qarankan ka sugaynaa. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay galabtay mas-uuliyiinta intaan la eg oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha qaranka inay noo yimaadaan. waxaana ku wareejinaynaa sida wasiirkuba uu sheegay, gaadiidkaas noocyada kala duwan leh oo qayb ka mid a aan maanta qabaa'il Soomaaliyeed oo haystaa uusan jirin oo ay ka mid yihiin baabayaashu ama gaadiidka gaashaaman. waxaanu ku wareejinaynaa qaranka Soomaaliyeed, waxaanu ku wareejinaynaa wasiirada dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaanu codsanaynaa abnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaagayaga iyo nabaddayada in dowladdu la wareegto waxa aan hayno oo hubana ay nagala wareegto. wabilaahi towfiiq. annagoo hubkaas haysanaa dhibaato badan noo timid. hubkan markaa waxaan isaga difaacaynay cid kasta uu cadow ahoo na soo hajuunta. waxaan dowladda ugu wareejinaynaa dowladdu inay amnigayaga ay ballanqaado baan ugu wareejinaynaa. ilaahay baa ballanqaadka leh. waxa weeye raggayagii iyo hubkayagii labadiiba dowladdan galabta ku wareejinay, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo wasiirada la socdaan ku wareejinay. waxaana nagu wareejinay dowladda ilaahay baan amni ka rabnaa, laakiin dowladdan markaan kabacdeed amni ka rabnaa. raggii iyo hubkiina waan ku wareejinay.